cabdiaadir marka hore waanu ka mahadcelinanaa in aad barnaamijka aaday marti ku tahay marka labaad maalintii dhawaad ad hadashay waxaad sheegtay in aada ka tanaasushay tartanka guddoomiyaha xisbiga wadani oo muddo dheer la filayay in adiga aad noqon doont gudoomiyah cabdiamaa ce kuxiga waxaad markaa sheegtay in sabab ku gaara awgeed aada u tanaasushay su-aalo badan baa lagasoo celiya arintaas balbushada ushaax waayahay bismi illahi raxmaan raxiim haddaan bilowgii ka soo bilaabo xisbiga markanu ku soo biiray anugu iyo rag badanoo ay la socdaa xisbiga heshiis baanu la gallay iyo musdambeedkiisaba heshiiskaasoo ahaa in guddoomiyaha ku meel gaarhka a markaa noqday anu oo aan xeerka hore ugu jirin anaga aawadayo ayaa xeerkii wax looga bedelay xil baa lagu soo kordhiyaa guddoomiye kumeel gaada oon ku-xigeennadiina ahayn guddoomiyiina ahaynee dhexdooda ah saase waxay ga dhigtay ninka labaad ee xisbiga waxaa kalooxeerka lagu qoray xeerka xisbiga lagu qoray oo la yidhi markuu xisbigu guulaysto madaxweynuhu afartan iyo shan maalmood gudahood wuxuu ku wareejinayaa gudoomiyaha kumeel gaadhka iyadoo gudiga fulintana la weydiinayn goolo dhaxna la weydiinayn walaa musdameed walaa cid kaa loo weydiinayn si automatica taasina waxay ahayd hiil cad oo anigii deegaankayga loo sameeyey wayo deegaano badan baa dee xisbiga hungureynayey dad badan bay ku adkaatonimanan waxadheeraadka ay wataan eedadkii kaloo dhan loogu hormarinayaa maxay tahay taasna waalsooni a asoonigesnalogu qabay yo kalsooni reerkeyga lagu qabay ayaa naloo sameeyey hiilkaa cad oo waxaan hore u jiri jirin oon siyaasada somaliland ku cusub ooxisaabta ku cusub naloo sameyey ayaan daro timay dhicin oo xisbigu waa kii guuleysan waayay waxa timi markaa waktigii baa la gaahay imika shirweynihii cabdiraxmaa haddee madaxweyne muu noqon u ahayd markuu madaxweyne noqdo wareeji waxaa ka soo hormaray shirweynihii xisbiga ee madaxda xisbiga dib loogu dooranayay ee loo cusboonaysiinayey ayaa ka soo hor martay waxaa la sameeyey guddi qaban qaabo oo ka kooban hogaamadaxdii xisbiga oo waliba dee cid waliba ku jirto reerhu han a kuwada jiraan guddidii waxay soo jeedisay in lagu noqdo qaabkii hore ee ka horeeyay intaanan xisbiga nog ku soo biirin a xisaabta udhisnayd ahayd gudoomiye iyo gudoomiyeku-xigeeno ogeye xogeeye kuxigeen guddoomiyaha golaha dhexe iyo ku-xigeenno waa standarkii baarlamaanku baasgareeyey exeerka

labadan xil ee hogaamiyaha iyo guddoomiyaha kumeel gaarka mesha laga sade dantu keentay markaa nstructurkii xeerarkii hore ee baarlamaanku baasgareeyey aan ku jirin annagoo iil u helay iil ah yani iyo xelarkii kale loo baado xisbigu samaysan karaa gudidii qabanqaabad waxay soo jeedisay in lagu noqdo sidii hore oo labadan xilba meesha laga saaro markaa uu noqdo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenno cabdiraxmaan saaxadda siyaasaddi wuxuu ku soo kordhiyey isagoo musharaxa <muchos> oo n weli madaxweyne noqon inuu yidhaa xisbigii waan wareejinayaa guddoomiyenimadii baan woreejinayaa oo musharaxii baan ku harayaa madaxweyne ka horreeyo sidaa yeelay may jirin waa talaabo geesinnimo ah tallaabo geesinimo ah oouma dad badan la yaaban war addaan kursigiima fuulin sidee buu xisbiga u warejinaya yal m wrein siray ma wreejin nin waliba siry markuu madaxweynaha noqday ayuu xisbig werejiyey muse waa kan saddex sanadood e dheeraad madaxweynaha ah ee guddoomiyihii weli wareejin la cabdirmaan isagoo aranjiradii aan wali cagta saarin ayuu wareejiyey waana niyadsami markaa maxay noqotay xeerku wuxuu farayaa in guddoomiyaha iyo ku-xigeennadaba loo tartamo soo jeedinta guddida qabanqaabada waxaa la qaatay guddiga fulinta xisbiga oo iyana deegaamadoona ka kooban yihiin markaa waxay noqotay go-aan xisbi oo taam a o guddoomiyahina ogolaaduu seexay warta halkaasay taagantaha aniga iyo keyrkayba ay u furan tahay ina tartanno waxaa kaloo jirta markii doorashada laga soo baxay tn kii in u hdnka bilowgeedii anu cabdiraxmaan maalinnu martiqaadu gurige u mariad keligaa a ka alay wuxuu ii soo jeediyey inaan xisbigii anugu la wareego waa markii doorasadii adi u dbilowgii ayuu ii soo jeediyey iyadoo shirweynihiiba la gaaay aankugu warejiyey adiga gudoomiyenimada sikumeelgaad adu gudoomie ibiga ad noto rasmia ilaa inta la gaaayo shirweynaha irweynaana markaa sarciyeyo وأنا كنت ديدي سبب واتنخو صعوبة سبب هذا هو ديسي واتري سببات شاكتي سببها اسمحهاي هين سبب ما بكو عليه سببه حوي حويي ورث هالكاملة عالدين يا رير غير وحد جديدني إنها نشلدم عمرك أنا سد برص تضبطني كي قيلني لو أر غير كان واحد ديرات كوا وضطه إيه إلا هالكاملة لو جالسي محاي تاعي اللي ري yagaa iskale markuu madaxweyne noqdo cabdiamaan reerkaasaa iskale abduladir ba iskale cuduno kuma qabsan karto dad badan baa isweydiinaya reerkn mmd dad ka dheeriy kalsooni bay ahayd xisbiguna nagu qabay anigaan si gaara ay igu qabeen madaxdii xisbigu waananu ka mahadnaqni waana abaal weyn oo naloo galay umado han mar k mrkaat furaysa ta waa kuxigt ain

قدومي يا حسبكه وحلو نغذى إنه ترى هذا كسر رئيسك وقعد سيفه وما دحونه ما دحونه هذا القاء ماركين قالوا ورقد سقافي مارك أهو الرئيس أضير عذاب لا يعلم الغيب إلا الله إن مدعونا يسخر هذا كراه والله بكوني تضبي على تنك ولحس أنا كبعدي لحس أنا كبعدي دادي دوحي دا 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 تاع أنت هاي إلى هاي عفوا كنا اي cumrgan a ii dheereeye toddobaatan iyo sagaal sideetan banafka la gelaya way ila noqon weyday adigoo siddeetan jira madaxweyne isu taag naftaydana dulmi bay ku tahay dalkana dulmi ayay ku tahay markaa b arintaasi waa kow arinta labaadna waxaa weye xisbiga markii kaalintaa u saraysana la geeyey aras baa baaya ilaa maanta lacagaha xisbiga ku baxaya cabdiamaanimu oan amwa een am reerkaa een sagatuut ri al weydii hawlaha xisbiga ma jirto xisbiga muaridkana demeel wax ka soo galaan ma jirto dowladu wabasiisaa intaas ma ubadaa wa xafiisyada iyo halwadayadaaiiada iyo wax yaroo shirar lagu qabto shirkan oo kale waxaa la qiimeeyey inay ku baxayso dhowr boqoloo kuno dolar hirweynahan cabdiraحmaan cid buu la kaashanaya siduu awel ba cdu la kaashan jiray anigii xirsi iyo ragga kale hogaanka xisbiga ka tirsan nin hilan la weydiiyey ma jiro abdiaman ga reerkiisa runtaynu ka hadlana xisbigaa tuurta rids boqolaalkunbaa baxaa isagaa laga sugaa markaa maxaa timi aniga dhibaatooyinkan la kulmay ee sababha u noqdo inaan xilkaa u bareeri waayo waxaa ka mid ah markii xilkaa weyna la siiyey de wa in reerkii lasoo abaabulaa oo loo daaddejiyaa waar waxaasaa la ina siiyey dee wixii anu hananno wixiina xoolaha ku baxayay sheegi mayo laagta iga baxday lacagtaasi aniga dusha iga fuushay agu wareeina dadkii xisbigii waa inad dad u keentaa dadkiina abaabul bay dooneysaa warqad intad miis dhigto to isqora maaha laba kunbaad ilaa lix kunoo qof baanu isugu keennay shirar kala wadashaada

amaan ka anaaqo maan joogin markii hawsii sii socotay sii ballaahatayna ninkii noogu waayelsanaa ee noogu karaamada badnaa inta xibiga ku jirtay ee noogu weynaa ayaan ganacsadii reerka udiray uu nool yahay waxay ku soo yihahdeen cabdulqadir maanta waxba nguma lehee markuu musharaxa madaxweyneha nodo deemrkaa waa na wydiiyo markaawaxa ila noqon weydey

haddaynu dib u yarnaabano cabdiqaadir markii xilka kumeel gaaka lagu dhiibayyma keligaabay xisbigu ku yeeeen eeeeeeed bay ahayd ilaa qrbo iaimaa dooa manaan doonen beeha firadan ahayd markii dambe hiiskaasaa dhacay dad dabada kasoo shaeaadagudaheea a waaad soo hada aaday xisbiga waraysa aggii hore iyo musdambeedkua

hawshaana kama bi r ha isceebeyn balaidi anagaan anaceebeyn aaadinta ami dadk gaasiiyey iyaiyintaami mad dhaameed kla jira ragga ugu waaweyn reerkee magacaleh oona k ma dabayn ona ibigabahayn sdraggii anaaraanka udoonan lahaya ayaausheegwa kuhagsan marka waay la nootay de xil aanan u hayn misaniyad iyo taa kula dhaqaale xisbigana ma qabato kursigii uu sarreeyey igu meeriya yoradkana iga bixiya xisbiga ma qabato markaa sidaa aawadeed anugu sidaasaan ihi waanan ka fadhiisanaya laakiinse ninkii kale reerka ah ee waxaan sheegay soo heli kara ee demc kaga jiro dee yaa ka hortaagan laakiinso may ahayn intaanad shaacin inaad tanaasushay inaad reerka